السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. أحبتي في الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك، وبعد. walaalayaal waa ilaahay fadligii in mar kale aynu gurigii eebbe isugu nimaano inagoo isugu nimid liiclaa'i kalimatillah, si aynu u noolayno kelimada ilaahay. waana midda aynu u noolahay idaylkeen, waa midaynu wax u baranno, waa midaynu u soconno, waa midda adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanayna. ilaahay waxaan ka baryay islaamka inuu kor yeelo, muslimiinta inuu nabadgeliyo, inuu isu keeno, taladooda hal ka yeelo, ul iyo diirkeed ka yeelo, far keliya inuu ilaahay ka yeelo. ilaahay waxaan ka baryay dadka maanta halkaa isugu yimid, meelo fogfog ka yimid, idaylkood in ay halkan ka laabtaan iyagoo dembigooda la dhaafay. idaylkeen dembigeenna allah dhaafo, inteenna xanuunsan ilaahay ha caafiyo. ilaahay waxaan ka baryay culayska inuu naga qaado, inta kala maqan ilaahay isu keeno. ilaahay waxaan ka baryay inta xiran inuu ilaahay ka soo daayo. in badan baa wadamada aynu u qaxnay ubad lagu qaatay, ilaahay ubadkii la qaatay waalidkood ha u soo celiyo. culayskana saaran, culays baana saaran ee allah naga qaado. albaabada khayrka in badan baa naga xiran oo aanu ku xidhnay gacmaheenna, aynu ku xidhnay. ilaahay haynoo furo. adduunkan waa laba beriyo, waa laga tegayaa. wax walbana waa lagu qoray, waadna helaysaa. qof walba wixii loo qoray markuu dhammaysto wuu ka tegayaa. ilaahay adduunka nagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maahane. haddaynu ka tagno goordhow waynu ka tegaye rasuulka maciisa jannatulfirdows allah isugu kaageeyo. nolol waa taa. cawa kelimadeedu waxay ku saabsan tahay xiriiri walaalka. xiriiri walaalka, xiriiri walaalka. waxaan la hadlaya waa dadkaa shaashada iga soo eegaya, gabadhaa fadhida, wiilkaa fadhiya, reeraha i daawanaya i arkaya i soo eegaya. xiriiri walaalka. walaalkii aad goysay sanooyin, walaashii aad goysay sanooyin, jaarkii aad goysay sanooyin. xiriiri, xiriiri. idaylkiin waxaa laydin uumay waa janno. bishaaradaasa caawa idin wada. waxaa laydiin abuuray, laydiin uumay waa janno. waa haddii aad ogolaataan. jannaa laydiin abuuray, laydinma abuurin cadaab. cadaabka waxaa loo abuuray oo qura ciddii diidda jannada ilaahay u abuuray. ma laga yaabaa midkeen inuu jannada diido? ma laga yaabaa jannadaa laynoo abuuray ee ilaahay inoo abuuray inaynu diidno? haa, dad badan baa diidaaya. xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, jannaa laydiin abuuray. see lidinkugu abuuray? eeg sifooyinka dadka ahlu jannaha ah. sifooyin bay leeyihiin ilaahay u yeelay. sifooyinkaa ayaad ku dhalatay adiga. sida maanta aad tahay, ilaabtaada maanta waxa ka buuxa kuma aadan dhalan. waxaad dhalatay laabtaadoo nadiif ah. insaanku wuxuu dhashaa isagoo qalbigiisa iyo laabtiisu nadiif yihiin, isagoo aanan xiqdi iyo xasad iyo xumaan, cadaawad aan uurka ku haynin, isagoo dembi la'aan ah, nadiif ah, daahir ah, udgoon carfaaya ayuu dhashaa insaanka. waana sifooyinka jannada ahlu jannuhu leeyihiin. sifooyinka aan waxyar ka tilmaanno jannadu ay leedahay waa sifooyinka alle uu ina leeyahay subxaanah. meeshaa laynoo abuuray waa meesha bilowgeeda, irideeda aanan laga gelaynin ilaa qalbigaaga la xaaro, qalbigaaga la nadiifiyo, caqligaaga la nadiifiyo, uurkaaga oo dhan la nadiifiyo. waa ka alle uu leeyahay subxaanah,
ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ يا محمد نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم قال وقتين مركو رماضه ماشي لينو أبوري أينو تجينا وحالينا ضحيا قال جنة إذنكو آمن idinkoo nabad qaba bad qaba gala oo aaminiin idinkoo bad qaba jirkiina daahiran wa baatinan idinkoo aamin ka ara alle aamin ka urkaago nadiif oo la xariibad galaysa waa tasiic daynayso wanazacna ma fi sudurihim min ghillin waxaanu ka tirtireynaa oo aynu ka siibaynaa ka nadiifinaynaa waxa laabtooda ku jira uurkooda ku jira ghilli xasad xumaan cadaawad xiqdi ayaanu ka saaraynaa xawaa dhulka waa dhul carfoon waa dhul qaali aad iyo aad qaali u waa dhul uu ilaahay ugu talagalay adoomada warkiisa maqla mar allaaliya eeg marka la galo jannada ee la istirtiro la isnadiifiyo laabta la isu xaaro dadku maxay noqonayaan waa waxa la inagu kari la ayahay imika ikhwaanan dadku waa wada walaalo rag iyo dumar yar iyo weyn waa walaalaha waa maxay sifooyinkooda ala sururin mutaqaabiliin wajiyadu is arkayaan laabto is arkaysaa waa la isu qoslayaa qof walba qofka kaleelkiisu arkaya waa la isdhunkanaya waa la iscaaniqaynaya waa la isxambaarsanaya waa la kala jeesan maayo la kala dhargi maayo waa sifooyinka walaaluhu leeyihiin waana sifooyinka ahlu jannaha waana midda ilaahay nagu guubaabinayo islaamku nagu guubaabinayo xabiibkeena loo soo diray sallallahu alayhi wasallam in aynu ku noolaano adduunkan walaalo inagoo لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين وحش تعب dhibaato daal xumiya taaban mayaan xaway qofka sifada walaalnimada qaata adduun iyo aakhir waa badbaadaya meesha wanaaga badan ee la isqaabilayo meesha meel la iska soo celinaya ma aha meesha qofka qalbigiisa nadiifka ahna nicmada waaba loo daa'imiyaa waligii qaar baa marka jeclaanaya inay sida noqdaan qaar baa jeclaanaya in nicmada ilaahay siiyo qaar baa ooyaya qaar baa murugsan qaar baa 20 sano walaalahood ay gooyeen dariskoodu gooyeen labadii kala tagtay ee labadii wada dhashay labadii jaarka ahaa kuwii saaxiibaha ahaa kuwii bal isqabay kuwii isdhalay dadkii isjeclaa ee kala tagay markay nicmada maqlaan way xanaaqsan yihiin way murgayaan way shalaynayaan laakiin ilaahay la tutalacada daa'iman waa ka dhahaya nabbi ibadi anni ana al-ghafur ar-rahim war nicmadaas awal boo idinkum baa idin sameeyay aniga idinka idin kari waay idinka tagay hadda isoo laabataan u sheeg adoomadayda aniga dambiga waa dhaafa aniga dambiga waa toobada waa aqbala hadaad isoo noqotaan waa idin aqbalaya waa idin ka tirtiraya wixii hore hadaad diidaan miya oo ku adkaysataan wa anna adabi huwa al-adab al-alim iblis baad la galaysaa la iblis baad qaadatay iblis baad doortay iblis baa xirka dhigta oo ku rartay meeshu galo baad la galaysaa ogow
maadaama jannadii sifadeedii ay sidaa tahay innaga markaynu dhalanaynayna ilaahay sifooyinka noo yeelay inagoo laabtaynu xaaran tahay xumaan oo dhan cadaawad oo dhan xasad oo dhan qiil oo dhan wax walbo karaahiye ah ilaahay naga xaaray inagoo nadiif ah waxaa la doonayaa in lagu noolaado sidaa ilaa aynu ka galayno jannadii laynoo abuuray macnaha ma la fahmaysaan waxaa marka laynoo soo diray ibliis baa jooga sidaa ahaan mayno qalbigeenu sidaa aynu ku dhalanay nadiif u ahaan maayo laakiin waxaa laynoo soo diray xabiib ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam salligiisu waa cibaado salligiisu waa dembi dhaaf salligiisu waa raxmad salligiisa waxaa ku soo dega sakiine iyo deganaanshaha ku soo dega waaka u dhahayo sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiix ah inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq waxa la ii soo diray waxa la ii keenay adduunkan guudkiisa ilaahay ii soo diray waa in aan dhammaystiro dadka ku nool dushooda ku dedo makarim al-akhlaq in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan taasa waxay keenaysaa in laabtaadu xaadnaato aad ku noolaatid fitrada sidii lagu abuuray inaad adduunkan ku joogtid oo hadhowna aad jannadii ku gashid diinta uu wata ee makaarimul akhlaaq ah sallallahu alayhi wasallam waa tan dhahaysa muhammadur rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم رسولك محمد صلى الله عليه وسلم ورسولك إلهي السجع يدك لصعد أصحابها إلى قيام الساعة حتى تابعينتي إنك كوي نقدم بيا دك راع ودذا صحة قات منهج كالا لصدري رحماء بينهم أشداء على الكفار رحماء بينهم نحظوظ وإسو نحريستان ومكارم الأخلاق أخلاق تيدو ونكسن إناد ولالك أنحريستي إناد والدك أنحريستي كان كايري كان كاوين درس كاغا كالشقينيسي دادك أظلم عامليسي رحماء ودحضود إن أي يسو نقدان داد يسو جلعان أو يسو نحريسته وحيسو تنازله وماركتا إسعاوية وإسعافية وإسجعل ومديسان إلا النقضو رحماء بينهم لكن عداود حقدك حسد كعلك ياله إبليس يدشي ساله إبليس باله وإنه حسد كنا قلنا وإنه عداود وقادنا إبليس كياشا ليري عدو لغما دهن walaalka cadow ka dhigo laguma dhihin kii aad dhashay cadow ka dhigo taad qabtay cadow ka dhigo jaarkaaga cadow ka dhigo laguma dhihin ibliiska la yiri cadow ka dhigo ibliiskina waanu xiriirinaa runta marka la rabo ibliisna waynu xiriirinaa kii gooyay yiri waynu xiriirinaa gaalka waynu xiriirinaa kii u naxariisay xiriir lagu yirina waynu gooynay san janno ku galeena ميانو إبليسكا كرهن شيئين دارتيسي أهيد ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين ميانو كربين إلهي بدكو داريه ما أنت حال كينو واسده كوين يسودوي كوين كالدار كوين جارك كوين إسدالي كوين إسقابا حال كينو واسده ميينو اسجعل لهي ميينو ميديسن لهي جنة سفوين كذا وحاكميد أحدثكو إنو ولا لا هذا وسفوين كا الدون كان محل يريد إلهي نقبورنا يا إنما المؤمنون إخوة مؤمنين تدد كان اسكو دينتا توحيد ولا ليي ولا لك قيم بدن كو هوي ابو ودا دلي دحدودا محل يري سفوينك وناكسن ولا له ليهين مؤمنين ليهين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين
ثم حريصنايا قربك إسلولايا إسعاونايا وإسترايا إسفرحت قلنايا إسجعل إسمدينايا إسكابايا مؤمن كسفوين كسي محوها يشد بعضه بعضا وإسكبيان لكن لقي لو إسكتقوين ميان كالتدي ميان إسحناقي ميان ولا لا يلا مكارمته رسولك الله صدري صلى الله عليه وسلم maalmihii uu yimidba wuxuu bilaabay in uu fidiyo yuu ku fidinayaa waa dadkii ugu horeeyay wa anzir ashirataka alaqrabin wa awwal sadr alislam waxa la yiri war makaarimtan akhlaaqa jacaylkan midnimadan horumarkan wax wada qabsigan iscaawintan laabto li suxar dadka adiga ku dhow ku bilow ayaa la yiri dadka adiga ku dhow xaaskaaga ciyaalkaaga ehelkaaga al-aqrab fal-aqrab jaarkaaga kadibna maaragtay gobolka magaaladaada gobolkaaga maaragtay sida hadda loo kala dhow yahay wad baa la yiri rasuulka sallallahu alayhi wa sallam muaad ayaa dhahaya radiyallahu anhu wa ardaah dardarankii ugu dambeeyay ee uu isiyay xabiibkayga sallallahu alayhi wa sallam ku salli xabiibkiina wuxuu ahaa ahsin khuluqaka lin-nas ya muaad adbu uhifdi kalimada muaad radiyallahu anhu wa ardaah dadka aad la dhaqmaysid dadka aad u tagaysid dadka aad la nooshahay akhlaaqdaada u hagaaji macaamilkaaga u hagaaji أخلاقنا ودكسونتينو للناس يا اللي لا سعو لما دهين للمؤمنين كليا للناس أحسن خلقك للناس قال يا مسلم وهاجي دقن كاغا أخلاق ضاد حواي وحرمنا أنك كونا لا شيء مسلمين تسكت دافع قال ذي بان سوغيسون ربنا إن أن دقن كينا ونكسن أي حبيبك إنو كان إلهي إنو دوري سبحانه إن أينو كسو حنونين الدين تأنو كسو قلنا ندونينا نا إن أن كوانا إلونو كوي أينو وضع دالاني مسلم كأينو وضع أهينا أنو كالا فريد أنو كالا درنو أنو عداوت نحضوك أبورنو أن ماركتايا أن كالا فوقينو سلام أحسن خلقك للناس يا معاذ أخلاق ذنا وحيك باللابتا على قضاء وقفك مسلم كأهل لي هي إلهي سواتكوات هدارب تتقن كاك إن هذا هجاجسيد كو حفيرين إنسان كان أدوه ما هجاجين كرتد والله هريا حق هريا نقوله الله هنا أبوري إن هذا هجاجساه وإن هذا inaad awaamirtiisa qaadataa wixii uu ku fariiq qaadataa wixii uu ka reebay ka hadhaa sida caawaba aynu arki doona in badan oo layna farayo iyo in badan oo laynaga reebayo wanaaji akhlaaqda oo dhan hadaad doonaysaan inaad noqotaan dad akhlaaq leh akhlaaqda ugu horeysa waa xiriirka qofku uu la leeyahay ilaahay inuu hagaajino marka kadib ayaad insaanku u imanaysaa way loo hormarinaya ta'alle ilaahay hadaad hagaajisid xiriirkiisa oo ka raali noqdo insaanka qalbiyadooda oo dhan laba faro faraha ilaahay ayuu ku jira isaga qalbiyada rogroga isaga arrinkaagi gaarsiina adigu wax ma gaarsiin kartid wama ramayta id ramayta walakin allah rama ana waska hadleena laakiin qaadashada iyo maqbuulka yaa leh الله هجاجي حريرك إلهي مرك كذب حريرك بني آدم يا أجهر يا والدك وبالإحسان وبالوالدين إحسانا كذب لإهل كاجي كذب محاير هذا وحي أطل شيء فرعي جار كاجي سيد لوك لدويها رحمكي إنا هجاجي سيد مركا أنت هجاجي سيد كذبنا كي أسكو ودن كأهيدين هجاجي أخلاق ذي كمتها إنا هجاجي سيد حريرك كأسكو ودن كتهين inaad hagaajisid kadib markaad insaan oo dhan ka baxdid xoolihi baa ku sugaya bii'adii baa ku sugaysa wadooyinkii baa ku sugaya waxa ku sugaya wabiyadii baa ku sugaya baarihi baa ku sugaya hagaaji ilaa waa wixii aad ku nooleedo aad intifaacaysay hawshu ma yara intaasoo dhan diinteena ina faraysa inaynu hagaajinno waa ka uu dhahayo sallallahu alayhi wa sallam xadiis kale saxiix ah
khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa kuwiina ugu akhyaarsan macnaheedana waxa weeyaan waa macno weyn tahay waa kuwiina maalinka qiyaama agtayda jannatul firdaws ila degi doona weeyaan jaarkayga noqon doona xawaa meel kale wuxuu ku leeyahay anaa idinkugu akhyaarsan xagga ahliga marka la yiraahdo kiina ugu akhyaarsan waa kan ehelka u wanaagsan anaana ugu wanaagsan ehelkiisa khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa kiina ugu akhyaarsan waa kiina ugu wanaagsan dhaqanka iyo akhlaaqda markale waa ka uu dhahayo sallallahu alayhi wa sallam min akmalil mu'minina iimanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi mu'miniinta kan ugu iimaanka adag iimaankiisu taamka yahay waxa weeyaan oo iimaankiisu buuxo waxa weeyaan kan ugu ihsaanka kan ugu akhlaaqda wanaagsan kan ugu dhaqanka wanaagsan kan ugu dhaqanka wanaagsan ehelkiisana u turida badan dadka aad la nooshahay ee ku dhow adiga qu anfusakum wa ahliikum naaran soloma dhihin mas'uul baad ka tahay dadka aad gooysay mas'uul baad ka tahay dadka aad fogeysay mas'uul baad ka tahay dadka aad ka irdhowday mas'uul baad ka tahay kuwa cuqdada iyo xasadka aad u qaaday mas'uul baad ka tahay waa lagu weydiinayaa maalinka qiyaamo ficil walbo aad sameysay adduunkan waa laga xisaabinayaa kan ehelkiisa u turida badan kan ehelkiisa u naxariista kan ehelkiisa wax la qabto farxad geliya rasuulkeena xabiibka sallallahu alayhi wa sallam xadiis ku sugan saxiixaynka bukhari iyo muslim oo muttafaqun alayhi min xadiisi anas ibn malik radiyallahu anhu wa ardaah ayaa wuxuu ku dhahayaa sallallahu alayhi wa sallam isagoo si toos inoo amraaya waxa maanta hadlaya aniga ma aha kalla thumma kalla wallahi aniga ma aha waxan aynu akhrinaynaa ma aha wax waayo hore soo degay ummad hore ku soo degay ummadana leedeen ma aha imku cusub yahay idaylkiin waxaad ku jirtaan waa gurihii ilaahay in maanta xabiibkiini sallallahu alayhi wa sallam idin hor fadhiyo niyeysta oo uu idin la hadlayo anaga waanu gudbinaynaa inuu idin la hadlayo uu idin leeyahay hadduu halkan maanta idin fadhin lahaa khayru khalqillaah oo uu idin dhihi lahaa xadiidkan saxiixaynka ku sugan min xadiisi anas radiyallahu anhu ardaa la tabaghadu ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا حدثنا الهيدا هيسو عروننا هبل هو عرونن هبلايو هو عرونن أذيك ولا الكا ولا شهو عرونن جاركاك هو عرونن كشقية ولا شقية نيسان كأوضة دلتين هو عرونن حسدن هأدبر جيدن دبرك هآدن هقوينن وكونوا عباد الله إخوانا هذا الدوم لبض الشيء لبض السفية قروح ضبضا لين أمريو وحبيبكو إن أمريو صلى الله عليه وسلم وكونوا عباد الله إخوانا هذا الدوم اللي حلينو نسبيي الدومه إلهي وحلينو ديدي إنينو نقنو الدوم إبليس إنينو شيطان لعنة الله عليه إبليس إنينو نقنو الدومو هنقننا كجرت مفهومك وهنقننا الدوم إبليس الدوم الشيطان هنقننا مشو قلي أياد لك قلي سانه واحد نقطان الدوم إلهي وكونوا عباد الله إخوانا روح كلها يا أيها حبيبك صلى الله عليه وسلم
warkiis ma qaadanayna mise ma qaadanayna warkiis waynu qaadanayna xadiisku waa muttafaqun calayhi waxa ku dhahaya waa xabiib sallallahu alayhi wasallam waxa ku soo guurinaya waa Anas ibn Malik radiyallahu anhu warḍaah rasuulka agfadhiye khaadimkiisa ahaa radiyallahu anhu warḍaah وسي وذي يري لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 حلال وما حبونا وما بنانا قف مسلم قف وما بنانا إن أكهجر ولالك بلا سبب ما هي أسباب الدنيا أسباب آخر أسباب عقيدة وقون ويتا يدون ولبه adduunkii wax la istarayo hatta haduu gaal yahay waalidka la goyn maayo adduunka si fiican kula noolow xaqi uu kugu lahaa uu kugu leeyahay laakiin diin baydan wadaagin diin baadan ka qaadanayn macsi baadan ku ateecayn laakiin ha gooynin u qosol u dhoola cadee u gee dhar u tol u gee u qabee u maartay waa gaalkii xawmalaysaakii muslimka ahaa qof muslima xalaal uma aha walaalkii in uu ka haajiro oo uu ka maqnaado ka tago uu gooyo muddo ka badan 3 cisho warka waa cad yahay 3 cisho ka badan walaalka ma gooyn kartid laakiin maanta waxa way walaalihii bilooyin isbuuciyo iska badhaaf maalmo iska badhaaf isbuuciyo dhaaf bilooyin dhaaf sanooyin ayay maraysaa 20 sano ayaanu aragnay laba walaal ah oo kala go'an aanan isla hadlin 10 sanaad arkaysa walaala isku uur hooyo galay hooyadoodna dhimatay aan isla hadlaynin war hooyada maanta maxay ku nooshahay saad u sheeganaysaa baari inaad tahay gabadhii wiilkii uurka aad wada gasheen aad raximka haydeen aad maartay isku aaba haydeen ba hadaad gooysay saad u sheeganaysaa baari inaad tahay saad wanaag u sugaysaa caasi baa tahay caasi ayaad tahay hadaad sidaad ku dhimatidna meeshaadu ma aha jannadii waa cadaabka war intaynu noolnahay aynu fikirno qof muslim xalaal uma aha walaalkii inuu ka haajiro in ka badan 3 xadiis kale oo isla Anas oo Bukhari Muslim ayaa wuxuu leeyahay xabiibku ku salli xabiibkiina wuxuu dhahayaa sallallahu alayhi wasallam la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa 3 layalin يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام مسلم حلال ومن بنانا ولالك إنه كهاجره ولالك ما كي هو يابئه ولالك مسلم كاها إنما المؤمنون إخوة إنه كهجر حلال ومعها مدة 3 عشاء كبضا أو أي وليبه كل ميان أو أي إسأركيان أي ميل وذا جوغان كنأو كجيسانيو ولالكي كنأو جيسانيو حلال ومعها ومن حبونا مركا لكن وحال يري حلال ومعها لكن لبضوضة طبعا مركا أيوانذا مقلان حديثا أي مقلان آيات كان أي مقلان علمدي ورثة الأنبياء حيد أي وحوشيغان طبعا إنسان كإسكو لقن معها إسكو دبيعدنا معها إسكو أورنا معها إنسان كعرك للدون أيال لقسمي وعرضي نبي الله آدم أبو البشر عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام لقى أبو ريويك للدونيد way kala duwanaydo mid adag oo aanan waxba galaynin roob walbo ku dhaca aanan qaadanayn mid iska ma sha Allah oo hadii xayaayar ku daadaba dhuuqayso qaadanaysa oo wax soo saaraysa ayaa laga kala sameeyay marka dadku waxa ka maqlaan mid baa soo dibcaya oo soo laabanaya waa la booriyay waana la dhiiri galiyay waana la amaanay xabiibka dhahaya sallallahu alayhi wasallam aakhirul hadith dhahaya وخيرهما الذي يبدأ بالسلام وحال لبضا خير بدن
fadli badan ilaahay agtiina u dhow ilaahayna jecel yahay adduun iyo aakhirana uu liibaanaya kan salaanta bilaaba allah kan salaanta bilaaba oo ku hormara aakhir wax lagu liibaanayo waa hormar aakhir mar walba laga sheekeeyo waa horumar فليتنافس المتنافسون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم فاستبقوا الخيرات مر والبو آخر لغا حدليا وا دقتن وا اورتن وا مبادرو وا ان قفك كال او كهرمرو وخيرهم الذي يبدأ بالسلام وحا خير بدن لبدا كهرمر سلامتا نقو كسلامتا كهرمر waxaad arkaysaa oo jira dad walaalaha laga keenay qaxootiyada dadka waxa waaye khayrka ma zuulayo ummadda rasuulkaanu nahay sallallahu alayhi wasallam dadku waa iscaawinaya qaar ba magaalo ku soo hormaray qaar ba ilaahay wax siiyay hanti siiyay qaarna waa la qadiyay qaar ba laga keenay aad arkaysaa baadiyo laga keenay qaxooti isagoo ari raacaya meelaha ku gaajeysan oo ku arradan oo ku dacdareysan ayaa laga keenay markaas magaalo la keenay dharkii laga bixiyay loo qabeeyay guryo la siiyay bal becsharadii loo sameeyay markay dhergeen oo ay weynaadeen oo ay cayileen oo ay guursadeen ayaa waxaad arkaysaa qofkii walaal ahaa ee intaas oo dhan u horay waa walaalkii isku abeeyeen ama waa walaalkii muslim ah ayuu dabada ka laadaya وأبيسات كرستي سوماها رميانو جرين مركاسو عايكو لدقاقيا محاد إيقواتي محاد مركو درقي أو تكامدي سيبطي مقالدي ما يعكي شيبا وحور كيسي قاليي حقدي يحسد يحمان يعداوت أيوك البوحي ورمصيف مسلم با إلهي بين كل داري السفضة دين تين سوى فاء ماها وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان قفك مال قعن كوتاغا وإناد أغاتا كي وحكو صبر كي نولش هذا بدلا كي وحكو شيغك وإناد أغاتا حوعي ونعم إلهي وأتكو شكرنا يسيد لئن شكرتم لأزيدنكم لكن عدنا وحيي لميسيد حدوئي مغليو ويأركيو كاولالكي انتو وحتري كاولالكي باديها ككيني قحوتيها ككيني اسوو دبان كسو بخيي wax la taray la caawiyay la nooleeyay oo marka kadib walaalkii cadaawadi culeytan u qaaday oo xasad u bilaabay wallahi aday ku dhibaysa ilaahay ba ina dhahaya wajazaa'u sayyi'atin mithluha hadad maanta xumaan sameeysid aday ku taala sun hadad beeratid adaa goosanaya wanaag hadad beeratid adaa goosanaya i'mal ma shi'it kama tadinu tudan waxaad doontaa sameeya dhan walba wax waalidan kaga sheegay war isjeclaada war cadaawada urkeena ka saara war iscaawiya war cadawgiiba idinka faa'iideystay maanta cadawgeena waa kasaa waa saddexdii saac ma aragtay la kala cunay ee uu libaaxu kala cunay ayaynu noqonay nin walba goonidiisa u taahaya maanta war aynu isu iimaanno aynu isjeclaanno aynu midowno aynu warka ilaahay warka rasuulka maqallo magaca islaamka waynu dilay aynu soo noolayno hadaynu noolahay رسولنا صلى الله عليه وسلم وكودحيو صلى الله عليه وسلم إياكم والبغضة إياكم والبغضة إياكم والبغضة فإنها هي الحالقة إمام الألباني يا صحيح لي حديثك waxaan idin kaga digayaa xanaaqa iyo carada iyo urximida ayaan idin kaga digayaa oo xasad ku keenay iska ilaaliyo ka fogaada culeytan oo dhan ka fogaada bal ka fogaada asbaabaha keenaya iyo albaabadiisa ha furina ya la furin ka fogaada maxaa fa innaha hiya alhaliqa wahirtu weeyaan wahirtu maxay xiiraysaa waxay xiiraysaa timaha maahane diintaadii bay xiiraysaa akhlaaqdaadii bay xiiraysaa dhaqankaagii wanaagsanaa bay xiiraysaa bal aakhiradaadii bay xiiraysaa wallahi aakhiradaadii bay xiiraysaa
فإنها هي الحالقة. هقادنا أسبابتي وننكفوا هذا ووحورك كجرة كسارة مركلنا واكودها يعدل صحيحة إياكم والحسد إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. والحسد كإسك إلهية محاوى عجرودن أمراض القلوب أوردن عداوة أوردن إسكا كيني حسد كيني بحال حسد يساوى لالك حسدك وحي عنا dhibaatada lagaaga celinayo waa maxay de acmaashaadii oo dhan af iyo adin 30 konton 40 60 sano waxaad sameynayso oo dhan buu cunayaa ina khasaartid lama rabo waqti waad ku dhumisay salaadan soonkan zakadan oradkan ilaahay aad u ordaysid aakhiro ilaahay meel fiican buu kula rabaa laakiin ilaahay wuxuu naga yaqaanaa waxa cunaya amalkaaga waxa baabi'inaya amalkaagan waa xasadka iska ilaali wuu cunayaa sida dabku u cuno qoryaha xaabada sida u cuno wax aynu naqaana ayuu noogu misaalaya xabiibka sallallahu alayhi wasallam xaabada marka la galiyo kullama ay badato dabku uu bato uu holco uu sii weynaado xaabadii dhaqsa la baabi'inaya oo la cunaya كلما أوركاغ وكسي ميرو إبليس وكسي شدو يا أوركاغ آد كحوجسد بهالك حسدك عملكاغي سي آد وبدن بأبا أيا وحسنوين ودن هل مربو لقيا إبليس كهوشو قبنا يدواتها وهوشيسي وهيا هوشا دي ما تقبتد أو إنك أوركاغي نذي في سده oo aad u nadiifisid walaalka u nadiifisid xaaskaaga u nadiifisid jaarkaaga u nadiifisid ubadkaaga asxaabtaada aad u nadiifisid maxaan u gabnay shaqadeeni annaga ibliiska shaqadiisii buu haystaa innaga oo dhan ibliiska baynu kaalmaynaynaa oo aynu ku kaalmaynaynaa shaqadiisii war ma waxaynu nahay ilaahay haynaga fogeeyee كو دارتو كمري أولياء وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا والله عاسل مذيسة والله وحان كويا لنا يا ننكن أتيجسو صارتي جنة أوجي ننكن الجنة يسقدرتي يجسو صارتي والله ubadkiisa waxaan ku yeelanayaa nasiib go'an qayb baan ku yeelanayaa dadka oo dhalan ninkan aadam ah wallahi inaani adiga adoomo ku noqonaynin ha ku fikirin uu leeyahay ibliis ba ilaahay ku dhahaya ha ku fikirin allow in ay adoomo ku wada noqdaan laakiin ana qayb ku yeelanaya war noloshaada ibliis muxuu ku leeyahay miyuu ku abuuray muxuu ku leeyahay iisheeg noloshaada miyuu ku irsaaqa إبليس محكو هيا وأن لقويا هين نصيب قوان أيام كلها يهي بويري ميانو كرد بين إبليس ميانو بلنتسي أوفنين حدادا أذيق أوغان إلهي بأوغو كل شيء غاية أرنحيا ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وكذب بلنتي قاضي إبليس دبكي أدومدي آدم إبليسي إن بدن راعي أو لتجي ما كمد بعتها كو لتجي ما كمد بعتها يا دقة كالواتك سنة ولا شيء جويو كلا جبداس عباد آن لواتك سنة لا حدلين لبضع إسقبتي آن مارك هاي إسلا حدلين وركوا جارك كلا تجو ما كمد بعتهين أدومدي إبليس طبعا waxaad leedahay maya waadna tahay ogow laakiin maanta waad maqlaysaa ka had sida hadaad ku dhimatid ibliiskii aad raacday taladiis oo baad la galaysaa godku gal laguma abuurin cadaab yaanu ibliisku gelinin meesh ilaahay kugu tala galay meesha sal raba inaad u shaqaysatid baa la doonayaa meesha iyada ah xadiis kale saxiixa oo Abu Hurayra warinayo muslimna uu soo saaray ayaa wuxuu leeyahay xabiibkeena sallallahu alayhi wa sallam isagoo waliba inoo sheegaya fursadaha ina dhaafaya
haddaynu caqli leenahay masanooyin baa may usbuuc walba laba fursad baana dhaafta oo qaali ah wuxuu leeyahay xabiib sallallahu alayhi wasallam waxa la furaa albaabada jannada usbuuc walba laba cisho isniinta iyo khamiista وثامسا عذاب جنة الفرح دي اللي يرهذا وانت سندك كو 12 بلود ايا بل والبا اسبوع والبا وحال فريا خميس iyo isniin illa رمضان كما رمضان كصدن كعشاء oo dhan waa wada furan yihiin laakiin كو 12 bil kale waxa la furaa اسبوع walba خميس iyo isniin baa laga furaa deeqdas fiiriya hadaad maqashaan janna la furay albaabadeeda macnaheedu waxa weeyaan waxa ka soo degaya raxmad waxa ka soo degaya deganaansho irsaaq oo dhan maghfiro ayaa ka soo degaysa dambigaaga la dhaafaya wuxuu leeyahay marka albaabada jannada la furaa waxa loo dambi dhaafaa aad u dhagaysa doonkii Allah waxa loo dambi dhaafaa qof walba oo aanan ilaahay u shariig yeelin معناها إذا والذين دم بدافعها مسلمين باتي سما قفان إلهي وشريكين هو مسلمين تأردن دم بيجينا ولا دافعها خميس تأيوه إسنينتا خميس تأيوه إسنينتا إلا وحال صور ربي مد إنكار قبأه أو نل إبليس أو إبليس كأوكش قيسته أورهرن إبليس كالله كسفره waxa loo dambi dhaafaa labada cisho qof walboonan ilaahay u shariig yeelin illa laba ruux oo xarash isu haya maahane ama mid qof muslim ah oo walaalkii kale xarash u haya laba col ay cadaawad ka dhaxayso oo saddex cisho ka badan shardiga waa taagan yahay saddex cisho ka badan saddex cisho culimadu waxay leeyihiin ibliis baa nala xiriira dagaal baynu ku jirnaa khasabuna taabanaya ibliiska haduu ku taabto lama diidan inaad xanaaqdid inaad carootid inaad wax xun dhahdid walaalka dib ma laha oo ibliis baa nala xiriir laakiin maalinka hore waa lagu ogol yahay walaalka hala hadin ka tag maxaa wacay carada ka soo dagaysa laakiin salaam maalinku la gaarin maalinka labaad nafsadaadii baad raajicinaysaa ku noqonaysaa war walaalka shalay لعرض وكادك مكان واد فكري كرتا ور walaalka shalay maxad ku maagtay soo walaalka ma aha wilki aad wada dhalateen hooyo aabad wada ahaydeen ur hooyo aad wada gasheen soo ma aha jaarkaagi soo kii adeer uu dhalay abti uu dhalay habaryari eeday dhaleen soo wilki jaarka ahay wanaagsana soo kaad wada shaqeynayeen kaad muddo saaxiibada ahaydeen maxaa ibliis see ilaahay ku galay sideed uga xanaaqday sidee shalay oo dhan مالك لبعض وفكر نفس هذا راجعين يسا فكر وشقين يسا وعباده وقو والندم ندم وخسلوين كتوبة دينا كمتها إن خلتك كهذا عيات لا سإلهي كوغالي وروح اسمها قف مسلم باطهاي قف وين باطهاي وحسي كاغسو فلين سي أفكار وحس وقت صبحين قعنت هذا سي وحا وقبتي سيدي وين الدهضة دم بدافبت هليسا مالك سدحادنا وإعذار قفكي باد أتغيسا وليدا ولا دي إبليس بانا قاضي رالي أهو وحا إني دعان ما هين إني نكهر تقني أهي هو رالي قلنتي سدحدا عشاء لقوه وقلي هاي مالك أفراد مياه لقوه ما أقلا محالو ده يا dadka isticmaalaa walaalaha ah dambigood waa la dhaafay kuwan waa la dhaafay waa kuwana way fuulayaan jannooyin bay u socdaan adigii waxa lagu dhahayaa anziru hadayni hatta yastaliha ukaadiya kuwan naxariista kala eega in la inoo furo dambigeena la dhaafay jannadu waa naxariis in haddana lagu sugo waa naxariis يا بركي واحد كل قميص دي فعل كاتكو سجنتها وفعل كعذاب كلو قال لها كو قبل ما إلهي رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يمهل ولا يهمل إلهي وكو سجايا حليم ويان إلهي وكو سجايا لكن كو قبل ما هالمان سنة إلهي أوجو إن سلا الوجود عليها مرنا بها ملايين إن دولال كجويسين الوجود عليها حاس كاجي فوجيسين الوجود عليها المهاجي فوجيسين الوجود عليها مرنا بين رالي لجاجي هي ملايين مرنا بإلهي تار رالي كاجا معها رالي إلهي كاجا معها
markaasaa la dhahayaa unduruu haadayni xataa yastalixa ukhaadiya kuwan ilaa ay ka heshiinayaan. khamiistii baa ku dhaaftay, haddana isniintii baa ku dhaaftay, bil baa ku dhaaftay, sanad baa ku dhaafay, 10 sana ilaahay ku sugaya. miyaadan xishoonaynin addoonkii allow? miyaadan xishoonaynin? 10 sana lagu sugaya. ilaahay ku abuuray oo ku qaban karay oo ku dili karay ku silcin karo cadaab kugu tuuri karay ku sugaya oo uu leeyahay anziruu haadayni xataa yastalixa usuga kuwan ilaa ay ka heshiinayaan. usuga marna xabiibkaagu ku leeyahay sallallahu alayhi wasallam wa khayruhum alladhi yabda'u bis-salaam. maad noqotid ka khayrka badan, maad noqotid kan ilaahay jecel yahay, maad noqotid xiriirisid walaalka ma xiriirisid. maxaad ku goynaysaa? waa asbaab adduunyo. maxaad ku goynaysaa? ibliiska ilaahay herherkay buu na gaarsiiyey. wuxuu leeyahay wa khayruhum alladhi yabda'u bis-salaam. waxaad noqotaan labada ruux ee isgooyay ka khayrka badan. adiga noqo ee salaanta bilaaba. waxaana khayr badan ka salaanta ku horeeya. waa boorin uu xabiibku ina boorinayo sallallahu alayhi wasallam in aynu ku degdegno musaalixada, ku degdegno heshiiska, ku degdegno gacanqaadka. salaanta waxay u khayr badan tahay. waa laba shayba way qabanaysaa. waxay baabi'inaysaa oo ay meesha ku goynaysaa, ku afjaraysaa hijradii, kala go'i. waxay bilaabaysaa jacayl bay bilaabaysaa, dembiyadiina way dhaafaysaa. maalinkaa laga bilaabo waxaad noqonaysaa qof ahlu janno ah. xadiiskii weliba rasuulka eeg sallallahu alayhi wasallam waa ka uu dhahayo, taas albaabada la furaabay ahayd. haddana xadiis lafdi kale oo muslim uu leeyahay ayuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam, acmaasha addoonka ilaahay loo bandhigaa isniinta iyo khamiista. acmaasha la bandhigaa, waa la fiirinayaa acmaasha. waxaa la aqbalayaa qofka acmaashiisa, la aqbalayaa acmaashiisoo dhan waa la aqbalayaa. qof walbana waa laga aqbalayaa ilaa labada qof ee isu caraysan maahane. waxaa la dhahayaa kuwan camalkooda gadaal ha loo dhigo ilaa ay ka heshiiyaan. heshiiska aad walaalkaa la heshiinaysid waxaa ku xiran dembi dhaafkaaga. ilaahayna wuxuu ku leeyahay aan ku dembi dhaafee la heshii walaalkaa, la heshii walaashaa, la heshii waalidkaa, soo celi xaaskii aad cayrisay, soo celi jaarkaagii, soo celi, la heshiiyo gacanqaad, uurkiisa farxad geli, laabta u xaar, aan janno ku geeyeen. ibliisna wuxuu ku leeyahay war sidaa ha yeelin, warka ilaahayna ha maqlin. kaynu qaadanay annaga marka? kii ibliis baynu qaadanay. war haddaad janno rabtaan, inaad ilaahay u dhowaataan, ilaahay inuu idin jeclaado, caawa ka dhimanaya adduunka ka tagaya lama oga. annaga oo dhan musaafiriin baynu nahay, waxaynu u safraynaa waa ilaahay. waa ilaaha inoo wada yeeraya idaylkeen oo dhahaya walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. waa ilaaha aad u socotaan, waad kaga socotaan, waad socotaan. 30 sanaad soo socotay, 40 baad soo socotay. kulligiin intii badneed waa dhammaadeen. ilaahay way gaareen, annagana goordhow baynu gaaraynaa. warkiisana waanu diidnay. maxaynu u tegaynaa? waxaynu u tegaynaa ilaahay. ilaah xarash inoo hayaanu u tegaynaa. ilaah xarash inoo haya, inoo caraysan, walciyaadu billaah. maxaad sugaysaa markaa iyada ah? soo u noqon mayno kuwa alla leeyahay kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. kuwa la leeyahay waa laga xijaabaya ilaahay maalinka oo is arki mayaan. waa cibaadu shayaaiin, cibaadu ibliis, addoomaha ibliis weeyaan. ilaahay is arki mayaan. ilaahay wuxuu qaabilayo maalinka qiyaame waa addoommadiisa. waa kuwa rasuulku dhahayo war haydin qaabila ilaahay oo aad u tegaysaan goordhow. wakunuu cibaad allahi ikhwaana. noqda ayaa la leeyahay. waxaan ku diidannahay, ma garanayo waxaan ku diidannahay.
rasuulkan dhaar buu marayaa marka kana ku soo khatimayaa dhaar ya dhaaranaya as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha kullu wax walba uu sheego waa run waana loo rumaynayaa iskama hadaaqa sideenoo kale hawadiisana kama hadlo waxa uu inoo sheegay uu inoo soo gaarsiiyay waa wahyi ilaahay xaqi ka yimid wuxuu leeyahay walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu ولا تؤمنوا حتى تحابوا ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم صلى الله عليه وسلم كسل يا حبيبي إله نفسد إذا قعنتي سكسو أنت هنكون دارتي إن إذن إلهي رمينين إن إذن جنة قلين إلا أد إلهي كالرميسان أد مؤمنين كالنقطان كلمة التوحيد أد قرتان هقانك وديبتان ألا يا رسولك صلى الله عليه وسلم إلا أد مؤمنين نقطان جنة قلي ميسان مؤمن مذينون تام نقول ميسو بوحسمي ميسو إلى أد إسجعلاتان الله أكبر إلى أد استعلاتان لا بتأد حادان جندني أيا كحيرا إلا لا بتأد حادان حماني حسد كسرتان غلي عداوة كسرتان نعيب كسرتان أوركا سيدي واجي عدالتين إلهي سيدو أدونك إذن كوكيني إلى أدب أقول لابتان أبدا والله إن إذن قلينين إيمانكينونا تام نقول مايو إلى عاد استعلاتان قفك مرك قلبي قويا خير قبها دعاء قبها إلهي ملفي عن الدياري جنة قلها سعيد كأه مركب قلبي سوحا كسو دقدقيا الله سيدان استجعلانا ما دام إيمان كيني كحرية هاي إنينو استجعلانو سيدان استجعلانا حبيبك وكاؤجه مرك صلى الله عليه وسلم سؤال شائناني إيمان جوابتي أيو سيد دياريي وحجري ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم شيء ميدين شيئا شيء فضط وحوين معها وحلص معها شيء هديئات runtii samaysaan aad isjeclaanaysaan jawaabtu haa ma aha jacayshina ladin sheego waxa idin sheegaya waa xabiibkiini ku salliya sallallahu alayhi wa sallam afshu salaama baynakum salaanta fidiya ku fidiya salaanta dhexdeena kuwa kale ha salaamo uurkan ha u xaaro uur hadii la xaaro automatic way imanaysaa gacanta in lis qaado in lis dhunkado maxaa wacay Allah dhahaya wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan sifada xagga ayaa la doonayaa inaynu intu ku joogno waa sifadii jannada qofkan adduunka jannada ku gelin aakhir ku gelin maayo ogaada jannada adduunyo aynu gallo waa inaynu isjeclaano jannada adduunyo كسر لابتاada ha ku xumeeyo ninkan ha ku xumeeyo isaga ilaahay la xisaabtamaya adigu ha xumaynin maxaa adduunyo ugu xumaynaysaa usabir idfa billati hiya ahsan ka ku gooyay ka ku dilay ka ku sixray ka ku fogeeyay ka ku dhacay ka ku dhulmay usabir ادفع بالتي هي احسن انو كمله الهي با كدحay ilaha ogsoon waxa ku wanaagsan waxa khayrku kugu jiro idfac billati hiya ahsan ihta wanaagsan waxa lagu geystay af iyo adin wax ka wanaagsan billati hiya ahsan hayno noqoto shicaarkeenu fa idha alladhi jawabteeda fa abu ilahi ka bilaabaya فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم
haddaad u sabirtid warka ilaahay maqashid tawanaagsan aad dhiibtid marka lagu xumeeyo aad wanaajisid marka lagu gooyo aad xiriirisid marka lagu caayo aad ammaantid marka lagula hadlin aad la hadashid laga aamuso aad la hadashid ya tawanaagsan markaad samaysid fa idha alladhi baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyyun xamiim waxaad arkaysaa isaga lafsadiisa sabirkaaga iyo wanaagaaga iyo horumarkaaga wallahi waxay u noqonaysaa daaway u noqonaysaa ka daawada gacantaada la geliyay idfac waa daawo adna uurkaagii bay xaaraysaa culayskii bay ka qaadaysaa way ku fududaynaysaa isagana way soo hanuuninaysaa kaannahu waliyyun xamiim wuxuu noqonayaa qofkii aad u sabirtay ya ilaa adaa daaweeye warka ilaahay baad maqashay waxaad wuxuu noqonayaa saaxiibkan kuugu fiican dadkan kuugu fiican wallahi noqonayaa waana la arkay xabiibkaa sameeyey sallallahu alayhi wasallam dad lug ilaba ka goynayo ugu cafiyay dad walaalihii dilo ugu cafiyay abtiyaalkii dilo ugu cafiyay soo qaxiyay war inta lagu geystay adigan gafuurka tuuraya uurka maartay buuxinaya adigan wajigaagii maartay uu gubanayo uu madow yahay waxa aad ka cabanaysid waxa ku shidaya wax ka daran baa xabiibkaaga lagu sameeyay sallallahu alayhi wasallam isaga ku dhahayo war waxaan aad isyeesheen waxa idan dhexmaray wax ka weyn baa anaga iyo mushrikul qurayshna dhexmaray ya anaga experience gaanay to imaaragtay anaga idin kaga ilbaxsan anaga idin kaga dheero anaga naqaan yeelo warkeena wallahi walaalad noqonaysa laakiin insaan oo dhan maya wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin azim Allahu akbar wa ayat Qur'an laakiin ya sida yeelaya ya warka maqlaya oo maanta walaalkii 10 sano ayna isla hadlin afinaya tumel fariisto wallahi iblis wa inaan gooyaa wallahi walaalkii wa inaan maanta wacaa wax walba yeelo kii wiilka iga dilay waa inaan cafiyaa kii maartay dhacay waa inaan cafiyaa kii xaskayga ku farxumay waa inaan cafiyaa kii gurigayga bilaqaystay gaarigayga bilaqaystay xoolahayga dhacay waa inaan cafiyaa waxan waxa ka weyn tan ilaahay baa ka weyn qofkii maanta dhahaa wama yulaqaha illa alladhina sabaru sida yeeli maayo oo sida dhihi maayo u fikiri maayo إلا الذين صبروا كو إلهي كو إرزاقي صبر كما هاني صبر كان واتقانا صومها معنيس آخر مركلة تقا عمل والبا وكوين يحي عمل والبا وكوين يحي صبرك إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب الجنة قلايا بغير حساب قلايا سعودة هول كان كنتم ككن سنة أنا أركين markaasaa dadkii caafimaadka qabay ee dadkii sabirka diiday adduunka ayaa maseeraya markaasay dhahayaan waxay ku shalaynayaan yaa dib noo celiya adduunka maantana keena halkan oo manqaska waaweyn ee lagu jaro beeraha yaa jirkeena hadba cad ku gooya sida sila noo dila oo aan ku sabirna oo aan maanta marka iimaan anagoo saabiriin si dadkan sida maanta loo abaalmariyayno saasay tamaninayaan ijlaanayaan laakiin maanta lidii sheegaya cid manqas idin ku jarjaraysana malaha waa wax yar walaalka cafi jaarkaaga xoolaha idin dhaxmaray cafi imma laha wala keenaya aakhira la keenaya imma xasanaad ina u heshid waxaagii إما دنبياك انت لقاد إن السجن مدح لقى سارو عفي ولالك اسفضوا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم قف نصيب وين إلهي ويالي كان نصيب وين إلهي ويالينا وكان جنة الفردوس لو دياري وكان رسولك معيس جنة الفردوس قال دونا وكان ضدك أقول خير كبدن وكان ضدك أقول له وضدك إلهي وجعل سلامتها الفيديو تردارك قدام بي سلامتها الفيديو عاوة هل كان ينا كتجن إلا هرتلابتين أين حادنو
laabteena aynu nadiifino laabteena aynu walaalo u nadiifino aynu nadiifino ummadda u dhan muslimiin u nadiifino aynu u nadiifino aynu u nadiifino ku dhow iyo ku dheerba aynu u nadiifino si ay jannada aynu u galno shicaarkeenuna haynoo noqdo billati hiya ahsan idfa' billati hiya ahsan adduunka soo diyaar u miidin inaa islaaxisaan إن صالحين إنكم نقطان مصلحين أد نقطان ود إصلاحسان وحل إصلاحين ولالك أوجدوا رحمكي جاركي أين نظيفنه إلهي وحن كبريه إنه نإصلاحيه إلهي أوركا إنو حارو وحا أينو لقبنينا إبليس ونقشدي الله نغا قادو إلهي وحان كبري انت كلمقان إلهي هيسو كينو انت يسو عريسان إلهي هيسو سو دويون انت مارتاي كلفوق إلهي هيسو سو دويون إلهي وحان كبري عاو إنينا سيحانين إلا إنو لابتين أفرنتهي ولا لأردن أي أفرنتهي أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته